heshiiska u dhaxeeyay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta oo sidoo kale goob joog ka ahaa ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Ahmed. Waxaana barnaamijka ku falanqayn doonaa waxyaabaha isla garteen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha wadanka Kenya kadib wadahadal ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee wadanka Kenya kadib markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia ay tageen magaalada Nairobi kadib markii ay ka soo duuleen magaalada Addis Ababa ee wadanka Ethiopia oo madaxweyne Farmaajo uu booqasho ku tagay. Hadaba waxaan eegi doonaa socdaalladaasi madaxweynaha uu ku kala bixiyay labada wadan iyo waxyaabihii looga hadlay iyo waxyaabaha faa'iidada dhinaca Soomaaliya, sidoo kale dhibaatooyinka uga imaan kara dhinaca marka laga eego arrimaha la xiriira arrimihii badda ee maxkamadda ICJ yaalay iyo waxa xilligan arrintaasi ay u dhibi karto. Maxay tahay qorshaha ay ku heshiiyeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya? Dowladda Soomaaliya qaabkay uga hadashay, Ethiopia sida ay uga hadashay, iyo weliba Kenya waxyaabihii ay ka tiri heshiiskaasi ayaan barnaamijka ku falanqayn doonaa. Waxaana barnaamijka ila falanqaynaya oo studiyaha igula sugan aqoonyahan Maxamed Nuur Qalimow iyo weliba qadka Skype-ka oo si toos ah ugu jiro Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo sidoo kale aqoonyahan Soomaaliyeed kana falaqooda arrimaha caalamka Soomaaliya iyo waliba arrimaha kale ee hadda indhahaana si weyn ugu haya arrimahaasi Kenya. Waxaan jeclahay labadiinaba inaan soo dhaweeyo Maxamed Nuur Qalimow. Soo dhawo marka hore Injineere, soo dhawo wadahadalka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya iyo waxyaabaha looga hadlay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ay sheegtay iyo waliba waxyaabaha xogta oo la helay. بسم الله الرحمن الرحيم محمد وك سلام يا اديك يا تيم كاغبا وحن كلو سلام يا اخويا كبر فديه في الاستوديو ان وحن كلو ايد كان سلام يا ددوينها لا داوانيا ان دوند دعلدت حتى سؤال شاد سو نودو رتو غورين بو وحن لا سكنا بريهان ان مرحله ادي اد ان وناكسرين ان سومالي اي كينيا كدحيا وحن ربا ان دغيسياش حسوسيو ان كينيا اي سفارتيد او يارتي safiirkii Soomaaliyeedna ay wadanka ka soo saartay arrintaana waxay sal uga dhigtay shirkii 7 February ka dhacay magaalada London oo ay tiri Soomaalidu badda ay xaraashayso waxaa ku jirta qayb annagu aan leenahay. Arrintaas waxay soo cusboonaysiisay dareenkii iyo mataqaanaa arrintii maxkamadda taalay waxay soo cusboonaysiisay dooda ay Kenya ka qabto aysana raalli ka ahayn arrinta maxkamadda la geeyay. waxaa jira marka waawaan siyaasadeed oo maalmahanba socotay oo kasoo bilaabatay Uhuru Kenyatta markuu tagay magaalada Addis Ababa. Waxaa xigtay in maalin kadib casuumad loo soo diray madaxweyne Farmaajo isaguna Addis Ababa tagay. Runtii isaga iyo Prime Ministerka Ethiopiana ay hadda Nairobi wada joogaan, arrintaanu laba geesba waa leedahay. Horta waa mid oo socdaalka waxaa loo macnayn karayaa aniguna ay la tahay socdaal nabadeed inuu yahay. Prime Ministerka baalki Ethiopiana uu rabo inuu Soomaaliya iyo Kenya u dhexdhigo nabad. Dhinac kale waa loo macnayn karaa dowladda Kenya maadaama iyadu ay tahay cidda keentay isqabqabsigan, maadaama ay tahay cidda bilowday dagaalkan siyaasadeed, maadaama iyadu ay tahay cidda safaaradda soo ceshatay, safaaraddana celisay, maadaama ay shuruudo adag oo 3 qodob ka kooban wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya ay meesha soo dhigtay oo caalamka lagu faafiyey, waxay ahayd in aan guhurigooda loogu tegin, laakiin iyada ay taak u qarsoon u yahay inay yidhaahdaan arrintii badda Soomaaliya anagu waa ka heshiinaynaa. Laakiin xagga Soomaalida, mataqaana madaxweynaha Farmaajo anigu ismalihi in uu arrimaha badda haday ahaaleed halkin jaata uu ka tanaasulaya ismalihi, balse waxay ahayd in meesha lagu kulmayo goob dhexdhexaada ay hadda ku fiicnaan lahayd. Ma aysan dhicin hadda waxaa la joogaa Nairobi. Waxaan isleeyahay anigu arrintaas kiiska badda wuxuu yaalaa maxkamad. Waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya ilaa ay warqad codsi ah oo official ah ay ta maxkamadda u qorto ay tiraahdo dacwadii waa hakin ama wax xajada galay in hadda dacwada loo hakin doonin baan isleeyahay, balse waxay noqon kartaa arrin ay dowladda Kenya isticmaashay tiraahdo arrimay badda ka wada xajoon waa tahay. Qalimow, sida hadda aad maqlaysid, marka laga eego dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay
إن مقدقي دبلوماسيات أورحي سومالي يكيا لجوا هذا هذا مقدقة دبلوماسيات كي سومالي أورحي محوها مقدقة سومالي يكيا أورحي وحوها كيا أو فهم سن إن بطن سومالي أي دعوة كده هاي سومالي يجا تعلم محكمة ده إن بقول كبر سجاشن الجكا قبلي كقول استواي وحجر شروع عالمي أورده هاي dariiqa walabada wadan ee badda isla leh xuduudkoodu wuxuu noqon kara xariiqda ka soo baxda dhulka ee sida uu loo jeexo ilaa ay maareeyay 200 mile ay ka gaarto taana waxa xaq u leh oo sharciyada caalamka waafaqsan sida Soomaalidu ay ku doodayso oo ah in qaybtaas ay leedahay Soomaaliya keenisa ay damac uga jiro marka si ay arrinkaasi ay wax uga maareeyay dhulkaas wax uga hesho ayay wax la yiraahdo qiiq isku qaris أي سميسة لكن هدي أنا صور نقوله سعودال كان مدحينين وآدي أديس أبا ينيروبي وكتجي ما يهي وح كيس كي نجي يالي محكمة دا عالمي جا وح أتركه أنا مش وح بقول لهم كذا that's the question وح ما أنت السؤال وح يتعي إسر سؤال شاس ها مرك وح ربع كي سعودال كان وفرماجو كآدي أديس أبا با أنا مودينين وأديس أبا كذا صور نقوله ee haddana markii dambe Nairobi uu ku aaday kiiska inaga yaala maxkamada caalamiga ICJ da ma caawinayo waayo kiiska ugu horeeyay ee hadda la qaaday ee la soo dhaafay ee maxkamadu ay go'aan ku gaartay maxkamada qaadayso maxay dacwadan wuxuu ahaa isagoo dhan wuxuu ku saabsanaa Kenya uu ku doodayso anaga iyo Soomaaliya wada hadal ayaa noo socda iyo Soomaaliya oo tiri wada hadal uu soo dhamaaday dawladdi Xasan oo tiri kama dambays baan taaganahay qoys dacwadeena adinka qaada waxaan laga gashay intaas oo milyan oo dollar oo lacag dadaal badan Soomaalisay isugu tagtay qalbigooda xitaa isugu wada keentay arintaas ilaa waa masiirkooda noloshooda iyo maareeyta future-ka ay arintooda leeyeen xitaa tiyo ay sidaa tahay oo maxkamaddu ay tiri waan galeynaa dacwadan dacwada hadalkii idin dhixay uu soo dhamaaday intaas oo jareeyo faristan ayaa hadda farmaajo wuxuu la faristay arin ku saabsan badda ay kula fariistay Jomo Kenyatta Uhuru Kenyatta Uhuru Kenyatta waxa uu doonayay waxa ahayd in Soomaaliya iyo Kenya wada hadal u socdo inuu mar un saaxadda caalamiga u gaarsiiyo si uu influence ugu furo dacwada socota oo ah in Soomaaliya iyo Kenya wada hadal u socdo ay wada fariistay ilaa heer madaxweyne ay wada fadhiyaan si yani memorandum of understanding oo aha waa wada hadlayna Soomaaliya oo markii dambe Soomaaliya ay tiri waa soo dhamaaday kaasi oo u nooleeyo taana waxay dhaawac gaarsiisay waxaad aaminsantahay in waa la xaqas inuu daciifiyo waa tahay marka waxaad aaminsantahay maxkamaddu inay u arki karto arintan maadaama wada hadalkii uu bilowday dawladda federaalka iyo Kenya khilaafkii ka dhaxay laga wada hadlayo in kiiska Kenya uu rogo karto in wada hadalkii labada dowlad oo socda siyaasad daraadeedna waxyaabaha isla gartaan labada dowladood lagu xali doono arinta khilaafka ee badda laga soo celiyo maxkamadda taayn way wakan kartaa hadii aan tusaale ku soo qaado hadii maxkamaddu ay tir wada hadal uu soo dhamaaday ee hadda dacwada ayaan qaadayna ee keyna ay ku dacwoonayso ee Melbourne u marayso may wada hadal ino socda marka shirkan uu caawin kara shirkan wuxuu caawin karaa qofkii ku doodayay dawladdi ku doodaysay dawladdan badda inoo dhaxaysa ee wada hadalkaan aan ka galnay arrimaha badda wada hadal ayaa noo socda madaxweynuhu ayaa wada fariisanay maaha wax arin anaga iska sameeyneyno waa kan wargeysada caalamku maanta ay qoreen laga wada hadlay farmaajo iyo Kenyatta inay ka wada hadleen arrimaha oilka oo hadda iyadoo ingiriis iyadoo af Soomaaliya idaacadii iyo newsyada iyo wali wargeys ka soo baxay wadanka Ethiopia oo aan maleynayo inaad posterkiisa baad oo hadda taas u muuqda posterkaasi waxa ka muuqda oo leeyahay madaxweynaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa wada hadal galay oo ka wada hadlay arrinta petrolka ee Soomaaliya waa taasi ma caawinaysa kiiskeena mise waxba u dhameysan that means waxba u dhameysa marka in xitaaba mawjad lagu soo furo kiiskaasi ee daciifinaysa waxay u dhameysa masiirka Soomaaliya wax weyn waa taasan injineer Kenya ma ka faa'iideysan kartaa wada hadalka laba dhinacba inaan ka eegno waa dhinaca horta arrinta dhinaca maxkamadda caalamka inaan ka eegno waa muhiim sida loo arkayo iyo waxa ka imaan kara iyo sharciyada basay taana ka eegno waa muhiim waxa kale loo baahan yahay dhinaca kalena ka eegno Kenya qaabka ay waxaan hadda sida qaab u dhacaya ay ama uga faa'iideysanaysa ama ay libis siyaasadeed Uhuru Kenyatta oo meesha kaga qaadanayo
لكن كي هدي أي جيسو إن مدحويني لابد مدحوين أريد أن أكون هذا هذلين لو رفريستي أريد أن سيتو بين أحد هذين أكون شيء إن قرشي نساس أو كسو على وحمة ولي كرتها تاسي أو محكمة المقالة كرتها قرشها سكي يسوي بتبسو ودبات هو كإيمان كرتها دبات هو كإيمان كرتها واحد كي استعماشة واحد أو استعماشة قد أي ربطوا إلى منطقة عالم كذا بعد عصو سوماليا إلى إسرائيل كتها إن بدي لقوا ده حاجوده تاس ويا قد ده كي ماش أطلع لكن محكمة دي أهتاس إلا يور عبد دورة الصومالي أو أهتن دعوة أيدو جيستي إلا أي منطقة واحد دعوة دي وكان هو أنا أبو ده حاجوده بل أي محكمة ده جيسو إن المحكمة ده حسكم بدري أنا أقول مالين ماي لكن قد تبت أقوى واحد تاي كان يوي استعماليسا wax alla dhagax kasta way rogaysa sidii ay bada ku qaadan lahayd xoog heel aga jogleen iyo xirfad kalaba waana midaas midda keentay inuu ka dhaadhiciyo abi axmed inuu madaxweynaha soomaaliya soo kaxayo nairobi keeno taasna uu u isticmaalaan inay maaragtay arrinta badda ay soomaaliya libi kaga keenaan inkastoo haddeerta lafteeda libi siyaasadeed oo aad iyo aad u weyn oo uhuru kenyatta gaaray كنت ما دام عصوي نك نحطوك بالله رؤي هاي هذا لوسه هيدا كل جسلوقي محمد. واتي إن قلبه سلاس إمشيلك أو شيء جاي إن سوماليا مركه هور مروا وحي ديار وأهل وح كستو إن إن مدحوينه ودنك وسي فضوت كتغو أو كينيا أو أدو أسوغو وليبا عن صوماليك كإيمانين أي سنة تشيرين حريرو لنعا وسارة الرمها الدبادة دبلوماسيين كلا أي كشقيين أو لو دياريي كل اللفظة مدحوين إسكو أركيان إن قرشها سي محال لوقع دنكرا رونا حانتي وحيبا حيبا برنامج كان dibli isugu soo celinaya ee diblomaasiyadii xumaatay waxay processkeed inay bilaawday dawladda Kenya inay iyada xumeysay ay ahayd markii hore inay soo diraan wasiirkooda arrimaha dibadda ama cid uu ka wakiila oo madaxweynaha Soomaaliya ama dawladda Soomaalinta loo yimaado marka ama xisumaad ama wufdi inay soo diraan ama loo yimaado ama delegations inta ka sarreeya oo sare la isku yimaado diblomaasi sida lagu soo celiyay xiriirkii labada dawladood ee xumaatay hadda waxaan noqonay kuwii laga gardarnaa iyagoo laga gardaran yahay haddana iyagu nabad raadiyay taasna waxay wax u dhimaysaa samcadii iyo sharaftii iyo karaamadii umada Soomaaliyeed waayo waxaan dadkan u wakiilanay inay nagu mathalaan meelaha maareeyay ee lagu mathali karo umada Soomaaliyeed haday kiis dacwadeed noqoto haday mid diblomaasiyadeed noqoto haday noqoto mid lagu mathalaayo sharaf Soomaaliyeed meel lagu tagaayo intaasna waxaan rabaa inay noo ilaaliyaan 4 sano aanu igmanay inay na wakiil noqdaan marka inaan anagu u noqono kuwii laga gardarnaa middeeda kale wax la raadinayaana ayba tahayba in dispute muran lagu dhex furo kiiska maxkamadda ay yaala ilaa moogtahay diblomaasiyadda uu qaaday weerarka siyaasadeed uu qaaday Kibaki uhurkiyada uhur waxay ahayd inuu kiiskan badda Soomaaliya pressure ku saaro inay kasoo noqdaan oo aheyn walahadal ay ka galaan
هذا ما أها أنا ترى هذا إيسو علي لكن هدي لا أركو دعوة ديني هركيس قيبتي سهرة داي أهيد ورأنا جي قرداني وهذا نص هذا أو كنا قلها نمص هذا أو لما هذا دعوة إنه نوق هذا لكن أننكير كبي إن وهذا كبرناك لوك لما يكون جلستين وأديكم ميسك سفريسيو وبرشر قرينا ميسك سفريسيو وحي وحول ما يسكيس كي أتجيس تي محكمة وأه إن أولي هاي لأن كيس وفريا ولي دولة دول باه وحي كدر كرتي كدر هيسا إلا كيس كوكرنا ماذا هدي ما أنت اللي يرادو وايا وضع هذا الكينواع رغني إنو فرمايا سيه ولا حد لهدي اللي يرادو دولة كي ينا أي بحيسو ليس مدي ما عرفتي لغو بار لها إلا دولة كشان وحاتري وضع هذا الكيبات قاب وموجيسي إنا دولة هذا كجرتي والله فريستي إشوغي عن وحكا لا أهين بات كهذا شيء وآكي بدا وحول بادقا كهالي محكما نورك حكو لها وايا هدي بدك صورة مايسا تالف تجيه هدي كيكا فإذا انت شركة كمبنيال أي فاسح سيسو هدي كنت سنة أمورك عسك سيسو لأن محكما دا عالم ويسك فراني سيولي جيدي كنت كاس سنة أمورك ماشا أي كلب هذا وحي معاونات وحي كجر معدن أي وحي وبهنا كلب هذا انت حتعرف كوفا واتاي وحيانا لسويديني وحا كمي ده دولة فدرالكا سوماريا وركا كصوب بحي وحا لغو شاقي إن مقدقي دبلماسية ديد لبدا الدل لوغا وضا حدلي أرينتا إسلامر كان عرماها الشدالك يوحيانا لحريران لغوصو هذا القادم سيدو قالة تويتر كا وحا أصور لغي رئيس الوسارة هودن كإثيوبيا أبي أحمد إن لبدا الدولة لبدا مدحويني أي كوضا حدلين أرما لحريرا سيدي مورانكا وحيابيه سلك أها لغو حليلها أو لبعتدا راد كيدي هوسة أما ماشا عربته هاد لغو وضا حدل ليو أو إيكو وضا حدلين لبدا مدحويني اللي سلانا فهمي دولة كينيا سيدو قالة warbaahin teeda iyo qaar kamid warbaahinta caalamka waxyaabaha ay ka qoreen arintan oo ku Itoobiya xataa ay kamid yihiin waxa kamid ah in arimaha shidaalka Soomaaliya iyo qeyraadka muranka uu ka taagan yahay ee badda labada madaxweyne ay ka wada hadleen maxaa dhinaca Soomaaliya dawladda iyo warka warbaahinta caalamka Kenya iyo Itoobiya ay ka qorayaan kala laba maxaa ka dhigay waxa kala wala ka dhig horta kan sida badan loo badan yahay waa wada hadalka in leen hal issue ayaa laga wada hadlay waxa muranka keenay ee salka waa markuu raisul wasaaraha Itoobiya Twitter ku soo dhigay uu leeyahay akhrinta xudunta u ah muranka akhrinta xudunta muranka u ah waxa waa akhrinta badan annagii Kenya waxa nooga bilaabatay markaanu damacnay inaan shidaalkeena adduunyada tusno ama aan iibinaba ayaa muranku ka bilaawday Kenya tiri may dhul aan leenahay beec geysan that is xudunta lagu sheegayo point mesh ugu hooseeyay waa kaas markuu ku leeyahay marka waxay ka wada hadleen xudunta arinta problem ka keentay ay ka wada hadleen markuu ku leeyahay waa iyadoo maldahan waxa laga wada hadlay arintii shidaalka la wax kale meesha yaalla male beer kama wada hadlaynin maareed kama wada hadlaynin ganacsi defense kama hadlaynin wax kale kama hadlaynin xataa ciidankooda Kenya joog kama inaan wada hadlaynin only the issue wuxuu ahaa arinta badda oo qeyraadka ku jira must be part discussed then waatay aan intiiray halkaan waxa uu dhumaa oo in laga hadlaba oo iskula fariista arinta laga wada hadlaba waxa uu dhumaysa kiiska inoo yaala maxkamada caalamiga ee qaybti sooraan ku gelisana qaybti waxa laga yaaba in dhibaato ay nooga timaado calaashka halkaas meesha labada madaxweyne ee wada kulmay intiiray aan maxaa kala duway warka dawladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay iyo warka madaxdi kale iyo warbaahinta caalamka ay ku qorayaan arintan runtii horta marka arrimaha diblomaasiyadda laga hadlayo waxyaabaha wadamada ka dhexeeya wadan walba priority iyo wuxuu leeyahay wax asaga muhiim u ah wadan walba ana saxaafadiisa wuxuu ku keenaa waxa uu asagu muhiimad u arkayo balse horta runtii anigu aragtideedu sida ay tahay haddaan ka warramo madaxweyne Farmaajo wuxuu matalaa qaranka Soomaaliya waa madaxweynihii Soomaaliya baarlamaanku matalaya shacabku matalaya xukuumaddu matalaya asaga ayaana mataqaanaa mas-uuliyaddu saarantahay markuu wada xaajado mucaara galayo asagu waxa uu arka inay sax tahay oo horta sameynaya una malayn maayo inuu ha ahaata taaka dhul Soomaaliya bad Soomaaliya uu bixinayo amaba uu kuwa fakarayaba in la bixiyo u malayn maayo marka horta asaga waa inaan anagu horta marka ilaa aan wax kala aragno waa inaan horta dhinaca wanaagga ka eegna oon u qaan aragna inuu nin danta Soomaaliyeed madaxweyneheenni yahay danta Soomaalida meesha uu joogo taas waa mid meesha qatartu halista ay ka taagan tahay oo wuxuda ugu daran ah ugu hooseysa ah oo na rabo inaan diirada saarno waxa weeye Kenya narrativeka sayo u isticmaalayso aan kana arkaysa hadda saxaafadooda waxa ka soo baxaya taasna ma aha in shacabka Soomaaliyeed lagu qaldo oo loo tuso in mataqaanaa Kenya way jirtaa horaan usoo carabaabo
لبن سياسات هورا اها اخن تبطا اكيس كمحكمة ديالا سيدو سوماليا برشر وصار لها إني ميسك وهذا كتماده أما هالجوش أما يا الجوش شيني لكن وهذا لفوا هذا الأون إلا فوا تينا ما أنت حدي أنا دهن وهذا ككسر بحمد حتى هذا سوماليا ما هي أنت كله إذا عدو هذا ورجيسي هذا يصير أي موقته صير هذا أركينه سوفر وحاسوب حاجة إن وهذا الك كينياتا يو فرماج إيه وهذا فريستان وكسب سنة أويل سياس ورجيس كوكر discussed about some disputed oil why he said morocco ka taagan yahay dhulka shidaalka ku jiro waa arinta xudunta u ah diblomaasiyada Soomaali ee KE ee xumaaday and that is the only thing they discussed this morning discussing so saaka ay discuss kareene ka wada hadleen waa wax kale tamaasha kama muuqdaanba marka ka hadalkaas ee laga wada hadlay ee loo fariisanay arintan advantage faa'iido waxay u tahay Kenya waxayna qasaaro u tahay Soomaaliya aba walwalka ka muujinayo ee qaliba waa la qaba oo ah ee Kenya inay ma taqaana runtii strong position taagan tahay markii horena ay ba taagneed ee sa la soconaba ee Kenya ee waxay taagan tahay ee nus ogoli oo rubuc ogoli oo tumar ogoli waxay Soomaalidu dhigtay ee Kenya la taagan tahay Kenya wax kasto wada haajada way ogoshay wax ku heleyso ee cid aan wala haajoodka ogoleyno Soomaaliya ayay cid dacwada geysan Soomaaliya ayay ahayd een Soomaaliya hal option baa u furra inkastoo ma taqaan option kale ay jiraan laakiin hal option ka hadda u furro waxay had maxkamadaas waxay ay go'aamisay in Soomaalidu ku qaracdo hadii Kenya ay xukunto iyo haday Soomaaliya xukuntaba taas way taana ku qaracsareen taas way tan meel loo taalay taas wax ka duwan haddii madaxweynuhu soo saxo arintaas arin waxay noqonaysaa runtii een dabarjab ay noqonaysaa oo baatay ma loo qaadan kara marka Kenya in is dhex gelisay laba qorshe oo kala ah xiriirka Soomaaliya iyo arrimaha ka dhaxaya Kenya iyo Soomaaliya iyo arinta badda maadaama xiriirka waxa xumeeyay markii hore ay ka dhigtay oo qorsh ahaan ama ay weerar ahaan u isticmaashay in arinta badda markii hore ay murankeeda ay uga dhigto sababta xiriirka u xumaaday markii taas laga hadlo ka bacdina ay u qaadato qorshaha kale ee ah in wixii keenay in xiriirku xumaaday labadii dowlad iska fahmeen oo laga wada hadlay absolutely absolutely taas ee aqoonyaha qaliba uu ka hadlay ee uu taabtay runtii meesha Kenya waa taa sheegtay waxay cayaaraysaa door laba dalaal ah ee qorshaha waxaanu wax la qorsheeyay ee diblomaasiyada asir abaal dibadda bataa wadaba saaxiibada kula tariyaan cid kale keentay ee waa la socotaa ee Kenya waxay bilowday olole ballaaran oo ay caalamka kaga dhaadhicinayso dabeetana ay igad la tagtay oo bataqaanaa ninka maanta igad hogaaminaya oo yahay Abi Axmed ay ula tagtay kala soo dhaadhicisay Eritrea ka soo dhaadhicisay in mataqaanaa arrintan wada xaajood Soomaalida ay la galaan waxa weeye qatarkeeda leedahay waa midii laba af leh waa dareensana waa fahamsanahay hal issue waa hal arrin arrinta badda in laga geliyo muran barnaamijku wuxuu xirxiran yahay laakiin adigu waxa laga rabaa inaad fahanto waxa laga rabo waxay tahay in la tuso in arintii badda aad hadalka gashay waayo warqadii yareed oo dowlad aan ku meel gaar ah waliba ay saxayday ayaa wabarbaanka Soomaaliya diiday wabarbaanka Soomaaliya diiday ayaana lagu qasbay inay tahay inay sharciyeysan tahay oo markii dambe laakiin tan aan ku doodnay dacwada ee Xasan iyo gruubkiisa ay geeyeen dowladdu hore ay ahayd may wada hadal badan baan ka galnay waxa soo qoosan xitaa memorandum laftigiisi ayaan wada hadal badan galnay intaas oo jeer oo intaas oo jeer inoo gooyeen oo saasa khuus baan ka taaganay wada hadal ee noo galay dacwadeena hadmoogta tiyoon ku guuleysanay oo wada hadalkii in maxkamaddu ay gasho oo kiiska hore aan winners ka aan ahayn ku guuleysano millions of dollars wadanka uga baxay ama saacadimaan lagu siiyay cid kale hanoo deemisay haddana hadda in kiiskii la iyagu ay rabaan in dood laga furo iyo anagoo doonayeen ba kiiskan uu na caawinayn in dood ama hadalba laga furo maareeyay ayaan anagu waxaan lagu qasbay maanta in arin taa ku saabsan aan la fariisano madaxweynaha Kenya ee sida Twitterada iyo wargeysyada caalamka ee lagu kalsoonaan karo ay qorayaan iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia oo Twitterkiisa officialka ku sheegay in arinta xudunta u ah arrimaha Soomaaliya iyo Kenya isku haysteen laga wada hadlay arrinta xudunta oo Soomaaliya iyo Kenya isku haysteen maxay badda that means it is discussed waa laga wada hadlay shaka faa'iidada Soomaaliya ka soo galeysa oo maatay
أبي كرو قلوب كاس فهي ده وين جوية ويجتة بتشرتو سبب تعرفنا يعني واحد تاي ما دام هو حلقها يعني أنت بطل تاي ما دام أي تروح اللي سوا يي محكمة نوية لأن أنت هو حلقه وضعه ليه ما دام أي تاي الحرقفتي سيد الروح لله إن أي سوماليا كي وأنا الله صاحبنا لكن أنا كل صاحب نور كم يبدينا هل كان حكي لك عادية وحلا عادية سوماليا إن أي سوماليه وده هنا كم الله ضد قارع الصب إن أنت الله صاف مرة الله صاف شر سوماليا به وحي الله مركز ودم درس كله يبى الله سكنه يو حلا سكنه كره وحلا دافع له ولا دافع له أنت غيرات كم قلت الله بيو يبدا واحد ووح سوماليا أو نروح إليه ذا مركز نو سوماليا شو له نحن إليه ذا ويه إن لا ظهر عد كلنا وحرانا وقبلت قارنا وطاي عندها الحق المسطوكة عندها الحق الشرعية عندها الحق الدين تسلامك وطاي إن كنا هذا إذ كولم هذا علينا يا أخويا محمد نور قلمو إنجنير أحمد والسماء عبد الدون.